musharax xildhibaan cabdiraxmaan iido abuukar oo ah musharax u taagan hanashada kursiga tirsigiisu yahay hob eber todoba eber ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee maxamed dheere ee magaalada jowhar ee caasimada dowladda hirshabeelle soo dhoweynta musharax xildhibaan cabdiraxmaan iido abuukar ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiiro xildhibaana ka tirsan dowladda hirshabeelle mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka shabeellaha dhexe duqa magaalada jowhar guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka shabeellaha dhexe odayaasha dhaqanka degmada jowhar haween iyo dhallinyaro soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa loo soo galbiyey hoy looga diyaariyey gudaha magaalada jowhar ee caasimada dowladda hirshabeelle boqolaal shacab ah odayaasha dhaqanka magaalada jowhar haween ka kala yimid xaafadaha magaalada iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka barbaarta gaashaamana ayaa gudaha magaalada soo dhoweyn ugu sameeyey musharaxa iyadoona halkaasi kooxaha kala duwan ay ku soo bandhigeen ciyaar dhaqan iyo dareen farxadeed oo ay ku muujinayaan imaanshiyaha jowhar ee musharax cabdiraxmaan iido mid ka mid ah nabaddoonada beesha uu ka soo jeeda musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey maanta halkan waxaa farxad weyn noo ah musharax cabdiraxmaan iidow in lagu soo dhoweey degmada jowhar dhammaan inta meehan ka soo qayb gashay waa salaaman tihiin marka waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo musharax si aad iyo aad u wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey waxaana rajaynaynaa xildhibaanka oo allaaga baryaynaa in ilaahay uu u sahlo hadduu ilaahay idhaaho musharaxa aqalka hooso annagana waxaan nahay wadayaashii dhaqanka ama nabadoonnada guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka shabeellaha dhexe fartuun aadan xiifu oo goobta ka hadashay ayaa soo dhoweyn u samaysay musharax cabdiraxmaan iidow mudane musharax waxaan ku leenahay soo dhowow waxaad dareemaysaa deegaan doorashadaadii oo jowhar ah iyo dadka bulshada sida u soo baxeen ee sida lagugu heelan yahay waxaanu kuu rajaynaynaa inaad guulaysato maadaama aad tahay qof maxay tolo aqoon leh oo dadkaana anfacayo iyo deegaankaana anfacayo dadkaagana inay kuu heliyaan waa rajaynaya maadaama ay ka imaanayaan dhallinyarada iyo maxay tolo haweenka iyo boqol iyo kowda erga ka imaan doonta qabiilkana waxaan rajaynayaa inay kuu gartaano maadaama aad tahay musharaxii ugu horreeyey ee soo booqda deegaankiisa yimid waxaana kuu rajaynaynaa guul iyo gubannimo haddii ilaahay raalli ka noqdo duqa magaalada jowhar oo hadalka qaatay ayaa guul u rajeeyey musharax cabdiraxmaan iido abuukar anaga waxaan garbahaadeenna waxaan ku leenahay soo dhowow waa deegaan doorashadaadi halkan jowhar in badan ayaad hamisay waxaa timid afartii sano sanadkii hore afar sano ayaa kasoo wareegatay mar ayaa saa ugu soo qayb gashay mar welibana calafka ayaa maiisii mar walba sii jooga hadda waad ku soo noqotay waxaad leedahay geesinimo iyo wanaag sababto ah waxaad rabtaa inaad maaragtay ummaddaadi dalkaagi dadkaagaba inaad wax u qabato waxa kaa dhaadhacsan aad baan u dareemayaa sababto ah qofka mar hungooba uu iska bixi jiray maadaama had mar labaad aad isdhiirigelisay ku soo noqotay gacmahay aan ku furan ayaan kuu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka shabeellaha dhexe maxamuud raage cilmi oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale musharaxa u rajeeyey inuu guul ka gaaro doorashada kursigani runtii cabdiraxmaan xaaji iidow layskama soo dhoweynaye wixii lagu og yahay gadaashiisa ayaa lagu soo dhoweynayaa runtii cabdiraxmaan xaaji iidow waxaan filayaa inuu noqon doono mid dadkan iyo dalkan wax u taro iyo diintaba cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii kusoo dhowow deegaankaadii doorashada kusoo dhowow musharax xildhibaan cabdiraxmaan iido abuukar oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay isagoona sheegay inuu yahay musharax u taagan hanashada kursiga tirsigiisu yahay hoob eber todoba eber ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aadaan u mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan aad igu soo dhoweyseen wakhtigiina qaaliga aa qoraxda u taagnaadeen aadaday ka imaad celinaa sida odayaasha iyo nabadoonka u sheegay halkan anaga waxaa u imaaday oo aan ahay musharax kursiga hob 070 aan rabaa inaad tartan ku kolo waana deegaan doorashadiisana waa magaalada degmada jowhar oo dhammaan lagu qaban doono waxaana rajaynaa insha allah dadweynaha iyo
أولياش سي يسود دوين إن يسود دوين دونان كرسينا تا كتب سيدا أو شيغي دوغا مغالدا ديغان دورا شدا أو لايوسو دورتا وحالكان وحيالها أنك أن رمنو إن ديغانكا iyo maamulka ka qabno waxa waa horumarka deegaanka Cabdiraxmaan Cali Diirye Cabdiraxmaan Midaye Star TV magaalada Jowhar Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogtaa shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee Dahab Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus gal App Store ama Play Store mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Dahab iyo bangigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus